dadka qaar baa haysu diyan sababta culimadaas u maqan tahay maxay tahay absolutely sidoo aan anaa ku sheegay sababta u maqan tahay een waxay sheeganayeen in culimada Soomaaliyeen waxay ku fadhiyeen 300 raga 300 dumar waxa xirkii dimuqraadiyad een una ololeynayay xirkii jinsiyada dadkaas culimo ma ahayn een waxay ahaayeen dad la soo xulay een Mareykanku wuu soo xushay si arintaas marka loo iibiyo waxa la keenay waxay Mareykanka iyo gaaladu rabaan in lagu socodsiyo arintaas sharci diineed lagu socodsiyo oo la sameeyo culumo dimuqraadiyina culumo ugu yeerimayno dad dimuqraadiyina oo hoowan magaci diinta islaamka marka arintaas marka aad fiiriso sideed u oran kartaa culimadii Soomaaliyeed ee la wada garanayay ee noocaas ahayd ee shalay diidanayd arinta jinsiga ka hadlaysay in maanta aysan culimada Soomaaliyeed ahayn wixii ay ka hadlayeen oo wax sax ahayn magaalada Muqdisho sida aad la socotaan ama Soomaaliya guud ahaan dagaal ayaa hadda ka socda dagaalkaas si loo dhiirigeliyo dhawaan Muqdisho waxaa ka dhacay kulan diimeed culimada Soomaaliyeed ay isugu timid kulankaas awaamiir kala duwan ayaa ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa arintaas garwadeenka ama hoggaaminaya culimada kala duwan way ka soo qayb gashay hadaba maadaama ay rabaan in lagu xukumo kitaabka Qur'aanka wadankii culimadaasna ay diinta Islaamka ka hadlayeen reetala ku nool sidee bay u arkaan soo dhow baro sufi aad billahi bashaar jeem bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmiddin wari maxaa abaas shiino oo maasan tahay waxaan mahadcelinayaa daawadayaasha baada dunida 24 een su'aashaas marka aan ka jawaabno hadaan xisbiga tala ku nool een gruubka meesha la keenay ee shirkaas qabanayay waxay ahaayeen rag iyo dumar waa dumar ku jira culuma oo leeyahay shaakhina een waxay ahaayeen dad la soo xulay een Mareykanku wuu soo xushay een aaminsan dimuqraadiyada aaminsan in la ka saaro diinta iyo dawladda een aaminsan in la wiiqo diinta islaamka een una ololeynayay xirkii jinsiyada dadkaas culumo ma ahayn een waxay ahaayeen dad loogu talagalay in dimuqraadiyada lagu xoojiyo hadhowna la sameeyo een macnaha waxa xusuusataa in dhowr mar ay soo bandhigeen in dawladda al-shaqaaq ee gurubkan al-shaqaaq inay soo bandhigeen LGBT macnaha xeerka jinsiyadda in la hirgeliyo oo dastuurka lagu daro dadka Soomaaliyeed waa diideen marka aad aan looga celiyo falcelin kulan la gasmay si arintaas marka loo iibiyo waxa la keenay waxay Mareykanka iyo gaaladu rabaan in lagu socodsiyo arintaas sharci diineed lagu socodsiyo oo la sameeyo culumo dimuqraadiyina culumo ugu yeerimayno dad dimuqraadiyina oo hoowan magaci diinta islaamka oo la yiraahdo dadkaasi een waxa wixii ayaga looga dambeeyay diintii dadka kala kama hadli karaan haddii aad ka hadasho waa lagu xirayaa dugsigaysan ama madarasada aysan u arkin inay saxtaa waa la xirayaa qofkay rabaana waa la diliyaa ama waa la xirayaa waxa loogu talagalay marka in ay arintaas LGBT dowladii diinta ila kala bixiyo dastuurkan inuu sax yahay la sii dhameystiro dadkaas saas loogu talagalay ma aha culimada Soomaaliya dimuqraadiyina ahay okay waxaad sheegtay inaan culimada Soomaaliyeed ahayn dimuqraadiyina ahayn waxa ku jiray culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay wada garanayaan oo aad u fara badan oo meero kala duwan adduunka ka timid waxa ku jiray culimadii arintan LGBT gaad ka hadlayso markii laga hadlayay aadka u difaacay ee aadka uga soo horjeeday baa meesha fadhiyay waxa ku jiray culimada Soomaaliyeed oo mar walba arrimaha noocan ama waxyaabaha qadiyada diinta dhibaatooyada ku ka hadla waxa ugu weyn arintan lagu saaray diiradana Al-Shabaab ay ahaayeen marka arintaas marka aad fiiriso sideed u oran kartaa culimadii Soomaaliyeed ee la wada garanayay ee noocaas ahayd ee shalay diidanayd arinta jinsiga
كهذا اللي يسي إن ما أنت أيسن علماء سومالي هذا وحي كهذا اللي ينو صح صحين ها بس وحدك تهاي إن أي صوصارين كومينيكي أما ورب وربحين اللي صوصارين قطب هذه معناها شركة وحي كل شيء نبرنك صولي قطب هذا سوحي كوجر كو إلا كلا سعر الدين تي دولة دولة دي الدين توني لبك اللي هين أيك عصو قرآن ماشي كوجر ninku rabaa qofku rabaa ku tilmaamo goos waxaan ku xugminaynaa anagu wixii culimadaas ay ku heshiyeen oo bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen ilaa shari qabteen waa inay wax ka soo baxaan aan waxa ku jirtay in loo ololeeyo qoyska iyo dumarka dumarka iyo ilmaha waa LGBT waa magaca markii hore loo bixiyay asiga laftirkiisii waa waxa ku jirtay in dastuurka la dhameystiro oo ay aaminsan dastuurkan maanta Soomaali u yaala inuu sax yahay bal mid ka mid ah uu yiri waaba dastuurada Islaamku ugu fiican yahay ولم رجع ماشي سكويم، وحي وحي كوجرتو قطبة إلا سمايو جام قيب جامعة أمد الصومالي إن لغو درو جامعات قيب دينت إسلام كا أو دينت إسلام كا لغو تففترو أما لغو سمايو باريتان سلوا وافجيو دول النمط عسكا معنى هذا هو يهاي سلوا وافجيو وحلا وحيد مغرد دينت هاي إن علماء اللودي با أي سوشيلان سوا وافجيان معنى دينت اللي بدلو intaas oo ay ku heshiin waxa ta ka sii daran aan waxay sheeganeen in culimo Soomaaliyeen waxay ku fadhiyeen 300% 77% raga 30% dumar wax xirkii dimuqraadiyad ma dhig karnaa marka aan niman markii horeba leh dimuqraadiyad waa fiican tahay dastuurkan oo dastuurkan ay ku taalo aan ilmo inay ku qangaaraan 18 sano ku qangaaraan dastuurkan ay ku taalo nin iyo naag inay siman yihiin wax walba siman yihiin dastuurka ay ku taalo in adiga qaniiska ama ninka dhilayga ama gaalka wadanka aad isku xuquuq ku tiino udulaydiin oo siman tiin dastuurkan ay ku taalo diinta gaalada in lagu faafi karo dastuurkan ay ku taalo in aad ka ganacsi karto waxa aad rabtid marka lagu doro khamriga dastuurkan ay ku taalo naag mushirkada inay guursan karto intaas oo dhan ay aqbaleen madhi karna marka culimo dad badan oo Soomaaliyeed ba markii kulankaasi u dhacay kadib xal is weydiyay culimada meesha ka soo qayb gashay waxa ka maqan culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo la wada garanayo caan oo waaweyn oo dadku aad u taageeraan oo waxa weeye culimada waaweyn kamid dadka qaar ba waxa is weydiyaan sababta culimadaas u maqan tahay maxay tahay absolutely sidoo ana ku sheegay sababta u maqan tahay maxay maqan waxa xusuusataa waxay aad u caayeen Sheikh Hassan Sheikh Hassan waxa kale ay xireen intii ka horeysay Sheikh Aanu waxa xireen mudashaa lagu xiray waxa xusuusataa nin kamid culimada inuu yiri aan hadii aan fikirka al-shabaab iyo dadka qabaahay ama al-shabaab waxa isku qarnayeen duurkay ku qarnayeen ma ogola inay niqaash nala sameeyaan soo fadhiisto yiri Sheikh Aanu da Muqdisho jooga waxa xiray asagoo ogol in la fadhiisto Sheikh Hassan waa caayeen dadkaasi waa mukhul Islaam fi Soomaali ودتكم ماذا حوا دتك الصومالي شركة اسمها يسنتجن نينكل إيرادة متجن شقوم شق مصطفى متجن شق حسين متجن وحي أتجي وين because دتكاسي وحي آمن سينهن سيد أن لقوا أنا مثلا حسب قتل كل دالنا هاي إن لسكوحكم كتاب كتاب عيسو نظر رسولك إياك مرك الله مرة بين because وحي الربيم أنت عن شركة لا إيمانين وإن له بيو نينك ماش إيمانه إنه آمن سينها ديمقراطية لا دستورك إنه آمن سينها ناقينه إنه يوجد كرتلك تروشي قطه أجر فريسانس muumaleenaysa marka Sheikh Hassan iyo Sheikh Umul iyo Sheikh Mustafa gabarintay dhinac fadhiisto Sheikh Fadumo la yiraado oo Ilaahay uu mamnuucay inay meeshaas tagto Allah subhanahu wa ta'ala uu ino sheego waxay tahay Ilaahay uu yiri dumarku qaaid macna hoggaankaas ma qaba karaan ma samay karaan sida daraadeed looga tago because waxaysan aan aysan geli karin oo aysan ogolayn nidaamka dimuqraadiyada saas looga tago marka sida darteed baa culimadu suuga maqnaayeen absolutely waxay ku sii dareen waxaad xusuusataa nin kamid ah ragga caayniyay Sheikh Hassan waxaan dib u baaray taariikhdiisa waxaan soo helnay oo hadda baraha bulshada ku jirta ninkaasi isagoo oranaya in la burburiyo macnaheedu wuxuu la hadlayo group gabdha ah oo gaala ah oo ku jiray wax la yiraahdo clubhouse codkiisi waa hayna banahan soo dhignay ragga Sheikh Hassan gaalo gabdha gaala oo u doodaya macnaha gabdha Soomaaliya oo diinta Islaamka ka baxay oo oranaya gabadha feer qalocna laga abuur waa qalad gabdhuhu naqsaat al-aql wa diin way waa qalad marka isaga wuxuu leeyahay waa ninka shirku ku jira wuxuu leeyahay hajoojinina ololaha aad wadaan
ololihi nawada haka qosanina waka gungarina si arintaas ay horgashana waxaanana marka warsi inaan burburino saas u leeyna burburino fikirka ku saleysan dumar ku naqsaat al aqli wadin an khalaqa wallahu dhalan a'waj farqa lacana laga abuuray iyo inay yihiin an macnaha in ay shaawada rag iyo sheydaanka inay sabab u noqdaan intaas oo hal burburiyule qofkaasi marka qofka noocaasi wuxuu aanay shaxsan macnaha in soo culuma ahayn waad dimuqraadiyinti waad dadkii gaaladu wadato waay intooda badan rag meesha isku yimid iyo dumarku waxay wateen laba baasaboor waxay u soo dhaarteen dimuqraadiyada inay difaacaan diinta islaamka oo burburiyaan lama dhigi karo culuma waay marka waa wixii waa gruubkii al shiqaaq oo cimaamad soo xirto waa simple wayay aad baad u mahadsan tahay culimada Soomaaliyeed baa ka soo jawaabi doonta tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin la sidaas iyo nabadgelyo.